كحنو بدا عصت 24 تيفي وزيركا وزارة دينتي وقافتا صومالي لان شيخ خليل عبد الله احمد وربعين تاكلها اللي حفيز كيسا ايا وحو علمدا يا امامدا مساجد دوغو باقاي اني سوكوبان وقتي صلاة جمعها سبب الله حريرين لغهر تغو عدرك الدنيا كوفا في اي كورونا فيروس وحونا سيدو كالوغو باقاي بلشادة صومالي لان اني سانسكو سوكوبين كاليا مساجد دواوين يا إسوع قيبيان مساجد دواوين يقوى يرير سيشام كوغا يرادو وحاين سفر رفري بفر بضان وقارهان أريم هدين تخوسية وحاوه هرية مساجد دي إنين حددني وقت الصلاة اللي تكوني اللواتر يشان تقصى ورورني وحا ترى إنين وسوين كي يو استشوين كي يميل هي لغو كل ميين إنين سرا سكاحة كبينون حدني تدك المسافرين تأمو يعني قفك بقودها كويسة شباء وكلمو يعني لكن dadku ay guri hooda iyo meherada ku soo weeyseystaan baynu amarnay oo aynu farnay waxa qoon isfaray ducadi inaan laga tagin ducadi qunuudi salaada salaad kasto in farala dabeyaqadeeda inaan ku ducaysano qunuudi allahumma hadina fi man hadayt oo ilaahay subhanahu wa ta'ala qunuudas oo ilaahay subhanahu wa ta'ala lagu dhawaado waayo waxa ugu muhiimsan uu qalbigeena inaan daweyno qalbigeena ilaashano oo ah ilaahay isku xira xanuunku isma wado ilaahay baa wada ilaahay baa ku hoos galayna subhanahu wa ta'ala oo aynu barayna salaad kasta qunud ku barayna sidoo kale waxaynu koobayna oo yareynayna salaadaha jumcaha kale inaynu yaani intii lagu akhri jiray khutbada kala barkeed in ku akhrino waayo muddada kooban inuu joogno waxaan joognay ilaahay inaynu ku barino oo aan masaajidkan la xirin la cadelin isla markaana ujeedadii loo baahnaa ee maxamed koortaga iyo islaaminta aynu inoo dhaqan gasho sidaa darteed taasna la soo koobo weliba masaajidadii aada lagu soo buuq jiray in masaajidda yaryar ee hareeraha dadka qaarkood ay ku soo yara kala nafisaan taana waa laga maarmaan inaan isweydiino sidoo kale walaalayaal dadweynaha waxaan ku dhiirigelinaynaa mar labaad nadaafadda inay ilaaliyaan farxal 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 baa adduunka isku wada raacay laakiin ninka waxaan leenahay maxay maxaa ka horeysan lagu dayday waxaan laga duray sandaarsigii qofku inuu sandaarsado oo uu maxaan ku dhahday weysada luqluqashada iyo sandaarsiga u dheereeyo haddaanu soo manayn iyo inuu weysada ku celiyo weysadii salaad walba la cusboonaysiiyo salaad walba la cusboonaysiiyo weysada ayaanu isfaraynaa oo diinteenna ka mid a cid kastaane inagu majeeratay oo inagu majeertay gaar ahaan caruurta yaryar iyo guryaha fayodhowrkooda inay ilaalino geesta kale sheekh khaliil ayaa ugu baaqay ganacsatada inay u tura shacabkooda isagoo shacabkana u soo jeediyay inay rasaydho caddayna wax kaga iibsadaan bakharada si loogu dacweeyo haddiiba ay qaali ka dhigaan miceeshada sidoo kale ganacsatada waxaanu ka codsanaynaa oo mar labaad u sheegayna dadku waa dadkiini waa walaalihiin weli badeecadihii daruuriga ahaa way buuxaan oo ganacsatadu waa si cadaysay oo warbaahinta waa ka dhegeysateen laakiin waxaan maqlaynaa oo nala soo sheegaya dadka qaarkood inay labanlaabeen sicirkii badeecadaha daruuriga ah taasuna waa xaaraan lagama baahna waayo qaarkood waxay doonaya inay qariyaan haddii qariyaanna rasuulku cala slam wuxuu yihi man ixtakara fahuwa aathim qofka ixtikaar sameeye xoolaha qariya ee badeecadda qariya si ay u qaaligaroodo kaasi waa dambiile ayuu rasuulku yihi sala allahu calayh wasalam xukuumad ahaan sida wasiirka arrimaha guduhu uu maanta iclaamiyey dadweynahana waxaan ka codsanaynaa inay soo sheegaan iyagoo rasiid ka qaadanaya rasiid ka qaadanaya cidda wax ka iibsanayaan ay soo sheegaan rasiidkaasoo markhaati ku noqonaya qof walbana bilaa rasiid ha ku iibsanin qof walbana bilaa rasiid waa ku markhaati warqadaas rasiidkii qaan sheegta ka qaata hadduuku yidhahdo ma hayo iskaga tag mid hayad ka heli doontaayo laakiin hadduu wax kaa iibinayo qaansheeg kaga qoro si qaansheegtaas oo noqoto warqad caddayna oo dembigiisa lagu qaado oo maxkamaduhu ay ugu xukumaan ma doonin qof lain la yidhahdo waa laga shakiyeeyo muu samaynayo warqad baa kasoo qaadanaysaan qof kasta oo ganacsato ah waa maxamed cabdi cabdilaahi maxamed andar telefishinka caalamiga ee badda cas 24 hargeysa